jeeshkii fircoon ay u soo horreeyey markay yimaadeen way naxeen, markiiba way joogsadeen baa layidhi. Maxay arkaan biyihii oo samada sidaa kun isku taagay, iyo reer bani israa'iil oo dhul engegsan dhex yaacaya biyaha dhexdoodii. Way naxeen markaa ciidankii fircoon, way baqeen. Fircoon baa yimiday, fircoon laftigiisu uu baqay baa layidhi, saas isku taagay. Wuxuu arkay wax caqliga bini aadamka ka weyn meeshan ka dhacay, bad dhan oo la kala jeexay oo biyaheegii kor loo taagay oo 12 jilibna ay yaacayaan. Faraskii fircoon markaa fircoon faraskiisii buu joojiyey, khalaas uu naxay, ciidankiisii oo dhan way joogaan. Ilaahay waa xakiim, wuxuu soo dhaadhiciyey ilaahay Jibriil calayhi salaam oo geenyo fuushan geenyo. Fircoon faraskan uu fuushan yahayna waa faras qooqan, waa faras uu qooqan yahay. Geenyadii Jibriil wateena hormartay baa laydhi, ugashay dariiqii ku dhacday. Faraskan fircoon faraskiisu qooq buu geenyada u daba ordaa layidhi. Jeeshkii fircoon waxay moodeen haybadda fircoon baddu inay ku kala kacdayo, isagiina waa ka ku dhaadhacee gale ka dabagala. Fircoon jeeshkiisii wuxuu ku halaagsamay baa layidhi, faraskiisa oo qooqan buu ku halaagsamay jeeshkiisii, ma baxsan karo inuu iyagu waxay moodayaan fircoon inuu faraska wato. Faraska fircoon ma wado, faraska geeyadan buu eeganayaa, uu qooqan yahoo gaar buu leeyah fow. Geeyadana Jibriil baa wata calayhi salaam, uu sii daayay. Markii jeeshka fircoonkii u horreeyey ilaa koogii u dambeeyey markuu ku soo dhaadhacay biyihii, ayaa ilaahay biyihii isku soo celiyey. Jibriil baa soo noqdo oo ku yidhi, yaa fircoon, miyaad xasuusan tahay maalintii warqadda aada saxeixday? Shaabadiisii buu tusay, maxaa ku qoran warqadda? Jibriil baa u tegay qasriga markuu joogu rabbinimada sheegtay. Markaasuu ku yidhi, addoon addoommahay, addoon anigu aan leehay, anuu sayidkiisii, hadduu sayidnimo ii sheegtay fircoonow maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu, ma addoon adigu aad leedahayba sayidnimo kuu sheegtay, haa meel kale ha ku dilina, madax intood qabato galbiya madaxa u geli buu ka yidhi, halkaa ku dhintee. Markaasu dee boqorkii dhanaay waddankaatay hadhow bilow laygu qabsay, meel lagu qabsan maa iyo saxeex uu saxeexay baa layidhi. Warqaddii buu tusay, saxeexaadu ma saxeexin? Addoon sayidnimo sheegtay in biyo lagu halaago, sood ma saxeexin? Haa cid kale ma ahayn adiga ahayd buu yidhi, aniguna malag baanahay bashar mayhi buu yidhi. Xata ida adrakahu lgharaq qala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israaiila wa ana min almuslimiin alana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin. Gharaqii markuu haleelay buu fircoon gartay in nebi muuse dariiqadiisu ay tahay dariiqadda keliya saxda, in diinta islaamku ay tahay diinta keliya jirta. Markaasuu yidhi, kii ay reer bani israa'iil ay rumeeyeen ayaa aniguna maanta laga bilaabaa rumaystay, aniguna axad muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, ma maantaad ilaahay garatay? Sacuudiga arlada fasaadiye ma ee qooqay kibir halkaa gaadhay ma meydkiisiina banaanka lagu soo tuuray, si reer bani israa'iil ugu cibro qaataan ay u gartaan fircoon inuu halaagsamo adduunka laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. سبدنا اللغة مؤوي أرلدنا اللغة مؤوي بل هلا جيسي مخلوق ودبا كفر حولي كاس maasha allah magu ilaahay naga qaaday adduunku fasaadiye, laan cisyaankiisa cuquuba ku soo degaysa caalamka, makhluuq oo dhan baa ku dhibaatoonayay. Ama qofka muuminka markuu ilaahay adeecayo, daacadaada, cibaadadaada, salaadaada, qur-aankaaga, dikrigaaga, sadaqadaada, raxmad baa ku soo degaysa, raxmadaana makhluuq oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Fircoon ilaahay saasuu ku baabiyey, wajayshuhu dalkii ayaa ku hadhay dumar iyo
يعرو كان سو وريغن ملكي يودمن وحلا وريغ ري بني اسرائيل